السلام الله عليكم ورحمته وبركاته هبين وناكسن ميلو البوا جوكتان هالكني هو الدنيا 24 وهاد كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كاي يسو مالي دا انتبا وحانا هالكني دين كسو قد بندونا ورار لحريرا حالة دا ودن كاي ثوبيا يا وراركي ودن بيه اي هالكاسي نغسو غار وحان سو قادن دونا وراركي ودن بيه اي دقالة دا اي حيسة دا وقوي غاي ثوبيا كتاغن وعركي اسكسي شريريسا waxa kale oo aan soo qaadan doonaa dawladda Mareykanka oo hanjabaad ay jeedisay maalintii shalay tahayd kadib ka daba kaantay habeenimadii xalay tahayd mid ah ay hanjabaadi Sibeer la Hawse ee Ethiopia ugu sheegayso in ayna ka dhabayn hanjabaada inta leeg waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa dawladda Ethiopia oo wada dadaal dhinaca diblomaasiyadda oo ay ku hormarinayso diblomaasiyadeeda qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku faafayn doonaa daqiiqadaha soo socda ee muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga follow naga soo dhaha page-ka Facebook-ga sidoo kale tan waxa idin ka codsanaynaa dhinaca ee YouTube-ka naga soo biirtaan isagana asxaabtiina la joogta sharaf iyo karaamo korkiina aad baad u mahadsantihiin aan ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia oo maalmihii la soo dhaafay kulamo kala duwan la lahaa qaar ka mid ah madaxda wadamada caalamka ayaa waxa uu sheegay in dawladdiisu ay ku jirto dadaallo xoogan oo lagu horumarinayo safaaradaha waddanka Ethiopia oo ku leeyahay wadamada caalamka iyo waliba xireerka uu Ethiopia la leedahay wadamadaasi caalamka waxa uu sheegay in ay dawladda Ethiopia doonayso sare u qaadis aad u xoog badan oo la xiriirta dhinaca iskaashiga caalamiga ah ee la leedahay wadamada saaxiibada la waxaana sheegay in safaaradihii dhawaan lala soo noqday iyo kuwa aan lala soo noqonin ba dhamaantoodba dib u habayn dhinaca diblomaasiyadda ah oo ballaaran ay dawladda Ethiopia sameyn doonto si wax looga qabto buuxa xaaladaha guud ee dhinaca xiriirka ee waddanka Ethiopia xilligan haysta waxay tan iimaaneysaa iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia la kulmay xubno ka socda Kongareska waddanka Mareykanka oo ay kulamo lala hayeen ama ku sugnaa waddanka Ethiopia maalmihii la soo dhaafayba waxaadna moodaa in xubnahaasi ay si weyn dawladda Ethiopia uga faa'iideysatay oo iyagoo ku sugan waddanka Ethiopia ayay soo saartay dawladda Mareykanka inay cun qabateyno aad u xoog badan saari doonto waddanka Ethiopia hadii dagaalada la joojin waayo ama dhinacyada ku dagaalamaya laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia oo tixraacay aan idhaahday wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka oo tixraacay hadalkii madaxweyne Joe Biden wa Anthony Blinken ayaa waxa uu sheegay in aynan cunaqabateyn dheeraada saari doonin Ethiopia hadii ay wada hadalo la yimaadaan dhinacyada isku haya waqooyiga waddanka Ethiopia dagaaladuna ka dhaxayaan waxa uu ugu yeeray inay si shuruud la'aan ah miiska wada hadalka isugu yimaadaan lana xoojiyo dhinaca wada hadalada iyo waliba sidoo kale arinta la xiriirta in ay dhinacyadani xaaladda waddanka xasilooni ku soo celiyaan lana joojiyo gabi ahaanba dagaalka dawladda Mareykanku habeen hore unbay ahayd markii uu sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden in ay cunad qabateyn saari doonaan dawladda Ethiopia laakiin haddana hadalka wasiirka arrimaha dibaddoosina ka soo daba baxay ayaa muujinaya in dawladda Mareykanku ayna diyaar u ahayn inay cunad qabateyn xoog badan saarto waddanka Ethiopia marka la fiiriyo xilligan iyo waliba hanjabaadii Joe Biden iyadoo laga tixraacayo mas'uuliyiinta ka socda Kongareska waddanka Mareykanka ayaa waxa ay kulamo kala duwan la lahaayeen madaxda ugu sareysa waddanka Ethiopia Ra'iisul Wasaaraha Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka ayay la kulmeen waxa kale oo ay maanta kulan la yeesheen gudoomiyasha labada golaha ee waddanka Ethiopia waa aqalka shacabka iyo sidoo kale golaha federation-ka waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka Ethiopia sidii ay baarlamaanada labada aqal ee gaar ahaan Kongareska iyo sidoo kale aqalada Ethiopia ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhaxmara oo waliba sidoo kale ay u ahaan lahaayeen kuwo ka wada shaqeeya xaaladaha guud iyo danaha labada dal iyo waxyaabaha taagan intaba tani waxay muujinaysaa in dadaalada diblomaasiyadeed ee dawladda Ethiopia wado ay soo xoogaysanayso waxa ayna sheegeen in ay sii anba qaadi doonaan inta laga gaarayo bisha soo socota in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa sare loo qaado dhinaca diblomaasiyadda ee Ethiopia ay isku xoojiso mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee muddooyinkan ba Ethiopia dhinaca diblomaasiyadda ka haystay ayaa ahayd laguna eedeynayo wasiirka arrimaha dibadda inuu san dadaalo xoog badan dhinacaasi ku bixinin marka la fiiriyo xaaladda waddankiisu uu xilligaasi wajahayay ee la xiriirtay dagaalada iyo sidoo kale in aysan jirin wax wadana oo haba yaraatee
Ethiopia ku taageeraya arrimaha dagaaladan marka laga reebo in ay jireen kuwo isqarinaya ama si maldahan oo dhinaca Ethiopia u taageeray. Waxa kale oo dawladda Ethiopia ay heshiis la gaartay qaar ka mid ah dawladaha caalamka oo iyadana ay heshiisyo todobaadyadii la soo dhaafay kala saxanayeen. Dawladda UK ayaa ka mid ahay dawladahaasi. Hindiya sidoo kale heshiis ayay wada gaareen. Waxa kale oo heshiis kala saxdeen dawladda Jarmalka oo ka sii horeysay. Waxa ay haddana heshiisyo kala saxdeen wadamada qaaradda Afrika qaar ka mid ah oo heshiisyo kala duwan ay muddooyinkii u dambeeyay ku kala saxanayeen gudaha waddanka iyo socdaalo ra'iisul wasaaro ku gaalaabixinay wadamadaasi qaaradda. Waxa ugu dambeeyay dawladda Maroko oo heshiis ay wada gaareen kaasi oo la xiriiray in ay dhinacyadani maaliyadda macdan qodista iyo guud ahaan iskaashi buuxa oo labada waddan dhexmara ay yeeshaan, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee waddanka Ethiopia Ahmed Shide oo ka hadlay faahfaahin ka bixinayay heshiiskan ay Maroko la gaareen oo ay dad badani wax iska weydiinayeen xilligan marka la fiiriyo guud ahaan. Ugu dambeyntiina dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda weli halkoodii ayay kasii socdaan. Dagaalo culus ayaa waxa u dhexmaraya ciidamada dawladda oo taageero ka helaya qaar ka mid ah kuwa dawlad deegaanada iyo xoogaga TPLF oo iyaguna doonaya in ay iska caabin xoog badan sameeyaan. Dagaalada ugu culus waxa ay ka socdaan deegaanka Amxaarada xilligan, gaar ahaan gobolada Wolo iyo sidoo kale Koonfurta Gondar. Waxa ayna inta badan dagaaladu ku hareereysan yihiin magaalooyinka Gondar iyo sidoo kale magaalada Dhisaay oo ah mid ah amaba goobaha noqday xilligan furimaha ugu waaweyn ee dhinacyadu ay maalmihii ugu dambeeyey ba isku hayeen. Dagaaladan ee halkaasi ka socda waxay wararku sheegayaan in khasaare aad u baaxad weyn uu dhinacyada dhexmaray, iyada oo dhinacyadu ay guulo kala sheeganayaan, balse wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda wax horumar ah oo deegaanka kala qabsasho ah aysan dhinacyadani kala gaarin maalmihii lasoo dhaafayba. Xoogaga TPLF ayaa ciidamo aad u tiro badan ku soo daadguraynaya gudaha deegaanada Tigrayga waanidhaahda deegaanada Amxaarada, waxa ayna doonayaan inay qaadaan dagaaladii ugu dambeeyay, halka dowladda federaalka Ethiopia iyo dhinacyada ay kaashanayso ay iyaguna sidaasi la mid ah xoojinayaan dagaalka maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka socday. Dagaaladan oo toddobaadkii lasoo dhaafayba ahaa kuwa aan loo kala kicin ayaad moodaa in ay weli sii xoogaysanayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cadeymo muujinaya in dhinacyadani ay garwaaqsan doonaan wada hadal dhexmara iyo dagaalka in la joojiyo. Taa beddelkeedana maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogaysanaya dagaalada halkaasi ka socda. Waxay wararku sheegayaan in dhinacyadu waxa ay isu geysanayaan uusan dagaal iyo weliba khasaare ahayne ay tahay gumaad xoogan oo dhinacyadu iyo halkaasi oo buuraley ah gododka laysoogu daadanayo, buuraha laysu fuulayo, dhibaatooyin aan hadda lasoo bandhigi karin lana malaysan karin ay halkaasi ka dhacaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah wariyaasha caalamiga ah ama warbaahinta caalamiga ka shaqeeya oo booqday qaar ka mid ah goobaha dagaalka iyo kuwa la xiriiray dhinacyadan qaar ka tirsan oo xogo hoose siiyey. Intuba waxa ay sheegayaan waxa halkaasi ka socda inuusan ahayn wax la malaysan karo, xaaladuna ay aad u culus tahay, dagaalkuna uu sii cuslaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxay ku soo aadaysaa tani iyada oo wadamada caalamku ay baaqyo xoogan soo saareen. Antonio Guterres oo telefishinka Al Jazeera siiyey waraysi ayaa waxa uu sheegay waa xogayaha jamciyadda qurumaha ka dhaxayse in xaaladda ka taagan waddanka Ethiopia ay tahay mid sii murjinaysa qalalaasaha iyo dhibaatada iyo weliba inay musiibooyin waaweyn oo bini'aadamtinimo halkaasi ka dhashaan. Antonio Guterres waxa uu sheegay in golaha maanku aad uga walaacsan yahay xaaladda waddanka Ethiopia iyo sida ay wax u socdaan. Waxa uu Antonio Guterres cadeeyay in loo baahan yahay in dhinacyadani ay joojiyaan xiisadda halkaasi ka socota. Waxa uu dhinacyada u soo jeediyay in la garab siiyo gargaarka caalamiga iyo hay'adaha ku hawlan gargaar bixinta ee doonaya dadka shacabka ee deegaanadaasi ka barakacay dagaaladu ay ka socdaan inay gaarsiiyaan. Laakiin dhinacyadan dhammaantood waxa u cad kali ah gooba ay kala qabsadaan iyo in midna midka kaleeto uusan hulinin awoodiisa iyo culayskiisana uu tusiyo si uusan wax guula haba yaraatee uga gaarin sida uu qorshahooda iyo ku talagalkoodu yahay. Haddii ay sii socoto xiisadda ka taagan goobaha ay dagaaladu ka socdaan, gaar ahaan dulaadka Dhisaay iyo sidoo kaleeto Gondar, waxa aad moodaa in ay maalmaha soo socota mid uu noqon doonto
in la isku jabo dhinacyadan wax ka soo baxa la waayo haba yaraate iyo in ay dhinacyadan midkood uuni meeshaasi ku jabaan oo halkaasii laga bixiyo dhufaysi ayaa la isugu jira buuro ayaa la isu saaran yahay ilaa iyo haddana haba yaraate wax isbedela oo halkaasii ka muuqda male oo muujinaya soo afmeeritaanka dagaaladaasi isu hub uruursiga ciidan qaadida iyo ciidamada lagu soo aruurinayo goobaha sare ayay u kacday labadii maalmood ee lasoo dhaafay rajaduna midkoodna uma cadda dhinacyada sida ay xaaladoodu noqon doonto tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.